ee dawadayaal halka aad daawanaysaan waa muuqaal aad u naxdin badan sida la sheegay qof dumar ah oo da'da lagu qiyaasay inta u dhexaysa 17 jir ilaa iyo 25 jir inkastoo da'deedii si rasmi ah haatan loo shaacin ayaa god halkaa ku yaalla ku dhacday ciidanka ayaa isku dayaya sidii loo soo badbaadin lahaa gabadhaasi booliiska magaalada ciidanka dabdamiska ciidanka gargaarka degdega ah ayaa goobta ku wada sugan sidii markaasi ay kaalin uga qaadan lahaayeen sidii loo soo badbaadin lahaa gabadhaasi waxaa lagu wadaa in halkaa la galo ay qolyo ka mid ah ciidanka badbaadada ay galaan sidaasna gabadha lagu soo badbaadiyo gabadha inay geeriyootay iyo inay noo sheegay annaga ma garan karno ilaa ima waxaa og qolyaha goobta ku sugan oo meesha dhex jooga dadweyne aada u fara badan ayaa daawanaya halka waxa ay ka dhaceenna waa meel u dhexaysa waa afaafka hore Morse Road iyo Westerville qofka yaqaana magaalada Columbus Ohio wuxuu ku qiyaasi karaa markaad ka timaado dhanka Morse Road oo aada u socoto 161-ka oo kale aada waddada Westerville marayso leerka ugu horeeya markaad soo dhaafto ayaa maaragtay halkaasi weeyaan halka waxay ka dhaceen halkaas waxaan ka arkaa waddada Westerville saaran National Child Care Center meel ay ku qoran tahay oo child care ah waddada tan waxay aadaa Westerville-kana way aadaa ilaa iyo Westerville gudahana way aadaa dhanka kalena waa Morse Road oo halka Morse Road ka imaato waxaan dhihi karaa haatan ciidanka kala duwan ayaa goobta ku joogo oo ku howlan sidii gabadhaasi yarta ah ay usoo badbaadin lahaayeen howshu way socotaa badbaadinta ayaa socoto ciidanka kala duwan ayaa goobta ku sugan kuwa dabdamiska ayaa joogo sidoo kale waxaa goobta ku sugan kuwa caafimaadka sidoo kale waxaa goobta ku sugan booliiska caadiga ah iyo madaxdoodii ayaa goobta ku sugan waxaa loo diyaariyey qalabkii caafimaadka oo dhan sidoo kalena shakhsiyaad ayaan arkayaa oo loo diyaariyey intay godka galaan oo qalabkii loogu talagalay in godka lagu galana wada xirtay si gabadhaasi ay usoo badbaadiyaan.